أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين فضلاً هدي أد كو حرانتا ورباهنتا أعلن سيدة ميديا رأي آغا إيا عدكا وحر أياد أطهاي سوديو ميلدر أيان قارسين دونا خبال بلشرة صومالي دي فياسين تا أياد دقايسان دونا هدوا كسو بي ورئيس الوزارة الرابلك دي مكي وفرماجة له الشيينية على سحري وكحرقي قوستي قرشه اللي قد لي أغاسمه الراديو مقدشو وحال اللي يهي أما بشير قاني أو صاحب لأه عبد عسيس أفريكا أيا يلي قرش أيا اللي قد لي وحال حسوستا أغاسمه الراديو مقدشو إيا كان تلفيشن كقرنكا إن وركي فرماجة بي أهام بأي كممنوعين مركي أي إسدقالين فرماجة إيا الرابل حسا أها تيمية لغا عرصبي madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag maxamed abdullahi farmaajo oo ragii dilay igraanta haliil gabi ahaanba ka dhigaya xildhibaano boobka uu ku hayo xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya midowga musharaxiinta mucaaradka oo awood beelay fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya calan sida meeliya halka aad joogtid iyo magacaaga fadlan nala joog assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh calan sida meeliya way ku salaamay dhammaan rag iyo dumarba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan joogaa Hargeysa aan waxaan idiin sheegayaa feerkii Soomaaliya ugu faraha badnaa ilhaana wax waliba ilhaana leeyihiin iyo ilbay leeyihiin inkaar baa ku dhacday waa reerkii loo odhan jiray hawiye dal ma hayo dad ma hayo 15 madaxweyne iska soo iska sharaxay 15 madaxweyne yaa dooranaya Hargeysa lagu dooranaya dal ma haystaan waxaan leeyahay hawiye sida ay isu dhaamo hawiye sida ay isu dhaamo hawiye sida ay isu dhaamo oo waxa garteen waxa garteen oo waxa garteen inkaar baa ku dhacday assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu alaykum assalaamu alaykum waa idii salaamay ala sida meediyo wiilasha yar yar oo qulqulada badan waa idin jaalahay noolaada cadawgiina u noolaada warkaygu waa dhageystay ciiraa iqabtay waxaa idiin sheegay waddankan daawada loo daayo may oo magan muqdisho dhul ka halgasho daarood nin oo wadaaga ogaadeen ha sheego wuxuu yiri hadda koox aan wuxuu iyo cabdirashid cabdirashid wuxuu yiri aad allah u naxariisteen hawiye soomaali daarood maahan inta kale waa la leeshi karaa dowladnimo waa ogolyihin daarood sama ogola daarood ma ogola anigu ogaadeen hal xiriir sheekh magac la waa nin magac la waa oo halganka Kenya xataa ka soo qayb gal sadaadiina ka buuxdi ma fahmti waxaan la hadlay maxamed siyaad barasaas aan jirtaa warkii markaa u soo wareeyay saan ma aha war markii oo la nacay oo dadka dagaalamayaan maadi ciidamadii kala tagtageen aan iyo warnigu waxa ku dhacay warnigu ka bax meesha adiga dadka dhulka tiga ma aha dad ma ka tagaayo yiri afar bilood ka bacdi waxa afgooya isku aragna anaa soo socday asigoo sii cararaho hota daadadka dad fiican waa ku jiraan oo rusheegaa laakiin runtooda aan halkan dhuntaa dhaafsaneen marka hawiye waa lala cunaa cashuurtooda waa lala cunaa muxuu dharkay xitaan waa lala xiranaa waa loo calal xumoonaa waxaa leeya dad jiraad tihiin la-aantiin abaar waay meel kastana meel kasta maal si si inta maraykanka hawiye caydiisa ku jiro waxaa waaye halacaayo horta nin qabri ku jira ninka caay asagaa ka daro anigu oo muxuu ahay magaca oo ciddaan ay sheeganayso iyo habartii dirta aheyd maba caayoba aniga laakiin waxaan ogahay aqliga oo odagaas dhintay dadkow dhalay ay ku dhaqmayaan haddana ku dhammaynayaan qiyaama ay wadaan horta kulli waa wada munaafaq waxay rabaan dagaal kale inuu dhaco oo ilmihii dhashay 1910-dii ka bacdi ay Maraykan iyo Kanada iyo Yurub iska dhiibaan hawiya ukun inta darada ay isaga shubaan hawiya aa asaasna soo yara ay dhahaan guriga meeqo fiir aroo leeleeyahay dowladaha oo madaxweyne keena oo daarood ka dhigay alle ha suuqo Itoobiya la ii kara waa lii baabaasha hawiya la baabaasha waa la baxay kanaw haddana sheekh ninkan sheekha anigu sheekh waa iska leeyahe faa'iido samale shariif sheekh faa'iido male shabaab aan bixiy iyo shabaab aan la dagaalay iyo alaa dowladda halkaas gaarsiiyey ma jirto asaga noo keen ninkan shaarba yuut asaga keen shaarbi yuut asaga keen marka hawiye ma iskarto
labaatan oo ku socda labaatan nin oo ku socda oo madaxweyne raada ku sigin nacarada ahaa yaala horta kulkiisa yaala ya anigu hawiyaan ahay anigaan hallaa hawiyaa walaalkay inuu maanta madaxweyne noqdo ma rabo nacarada ku dhacday ma rabo walaalkay inuu madaxweyne noqdo marka soomaali eed kama dhammaato daarood eed kama dhammaato asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida media waan salaami dhammaan sidaad u dhantihiin waxaan ii sheegayaa saaxiibyaal waan igu xiranahay balse markaan codka soo duubayo aada buu dhiiggay u kacaa bal dhegeystaani ahaanayaa raaliga qurxoon dadweynaha aan laag sabarka ugu yar saas darteed codka dib aa u dhiganayaa ilaa in afweyne madaxtooyada ka baxayo wallaahi xaqiiqda haddii aan ka hadlo cod ma soo duubi karo ma ka hadli karo arrinta ikraan arrinta xasuuqa reer muqdisho lagu hayo intaba kama hadli karo because dhiiggeyga dhanaa kacayaba xasuuqa ku socdo aqligaaga diidaa marka waan isalaamayaa saakay inaan isoo salaaman ii soo wacay waanan ii fiicanaa idinkana sidaas ii ka fiican ii rajeynayaa hortiin hor alla insha allah guul fiicanaad wadiin horumar fiican aa wadiin xasuuq ummaddaad dantihiin wax badanaad aragtaan marka hawshiin hor horuhuuta aadaan isalaamayaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida midi waa idin salaamay salaam boqol toban iyo afartan kulan kariimka salaam kadib maanta waxaan ka hadlayaa waxaan soo dhaweynayaa mucaaradka oo isxil qaamay kuna dhawaaqay inay dowlad ku meel gaara noo dhisi doonaan horta waxaan leeahay mucaaradka garabkooda allaha galo in badan waan nacnay mucaaradka in badan waan nacaynay shacabka soomaaliyeed laakiin maanta dantaana tiri inaan jeclaano waanan jecelnahay waa walaalaha naga awal wax kalena aan naga dhacdhacsanaa waxaa naga dhacdhacsanaa farmaajo inuu yahay madaxweyne caadil ummadda soomaaliyeed oo dhanna nacal xasan sheekh madaxda sheekh shariif dhammaan waxay ku wada taageereen inuu isaga madaxweyne noo noqdo maalintii la dooranayay ayna ugu wada hambalyeeyeen maantana ilaahay wuxuu xugmay ayagii inuu ugaarsanayo ayagii u hambalyeeyey inuu ugaarsanayo waana aragnay inuu jasaar yahay marka mucaaradka waxaan hambalyaan leh hambalyo waxaana mid kalena waxaan la wadayaa dhaqanka culimmada ha u istaagto xamar ha u istaagto wadanka soomaaliyeed oo dhan khaaskan boorin rara aseer si lagu badbaadiyo wadankan waxaan qarka u saaranaa sidii qoomka namaluux waxaa waaye faqsi iyo masiib oo dhan baa ka istaagtay haddaan loo istaaginna dhibaatada intaan way ka weynaanaysaa culimmada iyo odayaal dhaqameedka waxgaradka mucaaradka dhammaan waa inaad isbahaysataan waa in la isku bahaysa sidii wadankan loo badbaadin lahaa wadankan loo badbaadin lahaa farmaajo xeelad kaluu lasoo baxay markii uu dhacay waqtigiisii xeelad kaluu lasoo baxay xeelad kale oo dabargoyna oo dadkii la dabargoynayo oo dadkii la laynaayo oo dadkii qofkii ooba ku jirayba lagala baxayaa muurag ha ahaada ama nin ha ahaada ama naag ha ahaato gabadha yarayd oo aqoonyahanka ahayd waa kana meel lagu sheega waa lalayah wax kula xisaabtamayana ma leh waa kana ra-iisul wasaarihii dhannaayo la rabay inuu kula xisaabtamo asagiibuba u nacamleynayaayo kolba dhinac ula ordaya marka maadaama uu asaga u nacamleynayo in isagana laga talabaxo farmaajina laga talabaxo dalkan wax loo qabto la badbaadiyo badbaadaan u baahannahay shacabka soomaaliyeed haddaanna badbaadaan u baahannahay caruurtanada badbaaday u baahan tahay gabdhahanaga badbaaday u baahan yihiin meeshaas la sameeyey oo laleeyahay xalane gabdhihii soomaaliyeed waa lagu qashay waa lagu iibsaday waa lagu kala iibsaday meesha waxaa ka socdo suuq saylad baa laga furay meeshaas gabdhihii soomaaliyeed lagu iibinayo marka waxaana waxaas oo dhan ka dambeeya dowladda soomaaliya farmaajinka madaxda uu ka yahay
marka waxa kalon eed u soo joojinaya madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga waxa lagu yaqaanay inuu muslimiinta saacido garab qabto uu badbaadiyo shacabka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Laakiin anaga shacabka anaga Soomaaliyeed nama badbaadinin. Weliba wixii na dili lahaa uu hubno siinayaa, weliba uu hub siinayaa, uu maalin walba baabuur u soo dejinaya. Taas ayada waan ku eedeynaynaa madaxweynaha Turkiga. Waxaan leeyahay ka tanaasulo arrinkaas asaga ah. Haddii uu Liibiya u hiilin jiray oo uu badbaadin jiray shacabkooda oo Xaftar ka badbaadin jiray, haddaba anaga Xaftar baad xoolano aad baabo iyo tekniki iyo hub iyo lacagba ugu deeqday. Xaftar ood hub iyo lacag ugu deeqday siduu Liibiya ka dhigi lahaa, unbaad haddana Soomaaliya unbuu farmaajo nafsi booskaas uu fadhiya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Turkiga inuu naga daayo hubkan iyo lacagtan iyo waxaan u farmaajo siinayo. Wuxuu siinayo farmaajo waa wax shacabka Soomaaliyeed ummadda muslimka aheeda sunniga aheyd lagu baabi'inayo oo maalin walba dhiiggooda lagu galayo oo dadan shacaba waxba galabsanayn lagu laynayo. Madaxweynaha Turkiga hakad waan toobo arintaas iyada hoosna u fiiriyo siday wax ku socdaan. Waa madaxweyne aqli badan, waa madaxweyne wax garad ah, waa madaxweyne ummadda muslimiinta jecel. Maadaama uu muslimiinta jecel yahay, hanoo istaago. Shacabka Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin oo iyagu la imaadaan oo lacagna ku imaanin oo shacabka Soomaaliyeed uu iyaga doortaan oo shacabnimo aan ku doorano hanagu saacido, hanagu saacido, hanagu garab siiyo. Anagu dadkan lacagta isla daba ordaayo oo khaaimiinta oo khaaim wadanka ee kulligood musuqmaasuq isla daba ordaay ma rabno, mana dooran doono, mana rabno. Ilaahayna ha naga dhex bixiyaan leenahay. Ilaahay baan baryaynaa kolley. Ilaahay baa asaa kafuur raxiim. Ilaahay asaa raxmadiisa lagama quusto kolley. Midaana ogeyn yaan ilaahay ka baryayna inuu Soomaaliya madax uga dhigo. Kan hadda joogana ilaahayna dhaafi madax nooma ah. Wuu dhacay waqtigiisii. Wuxuu la joogaa un inuu dadka baabi'iyo bas uu ka gooyo Soomaaliya la arag waana la maqlay. Sidii aan kalkii hore ugu soo kala orodnay baana uga kala cararaynaa hadda. Nin uu istaagayana ma jiro. Marka arintiisa dhanna waxay isbedeshay markuu ikraan tahliil uu ay dileen oo ikraan tahliil media geeri midna nooladi geeri lagu haynin. Gabadha yarta hooho oo nisada ah ay dileen, taasay arintiisii oo dhan ay burburtay. Jacaylkii ummadda Soomaaliyeed u qabtayna ay baaba'day. Aniga idin la hadlayaa jeclaan jiray oo mar walba kuma tiga siin jiray. Maantana agtayda wuxuu ka yahay nin aan weligayba aanan arkin. Qalbigayana wuu gadiyey gabadhaas markuu saas yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed uu ka riday, uu alitaray ka riday, geerii nolol lagu haynin waa qalbigay wuu gadiyey. Maanta waxaan leeyahay farmaajo, haddii magaca Islaamka ku abtirsatid naga bax meesh. Ilaahay kuu wado iska tag. Ilaahay kugu xisaabtami doona kolle khaladaadkii aad gashay iyo dadka Soomaaliyeed xasuuqday oo 200 gurceel lagu laayay u dambeeyeen oo ikraal tahliil ay ka horreysay uu yariisa ka horreeyey. Waxaan la tirin karin waxaan intaan aqaano waayo. Waxaan tirinayo intaan maqlay wiilasha Soomaaliyeed 50,000 ah ee hadda nolosha jeera midna lagu haynin. Waxaan ku leeyahay Ilaahay baa kugula xisaabtami doono inta dhibaato dhacday iyo sooba dhibaatadii ka dhacday ee duugta dhiiggii oo dhan. Ilaahay baa kugula xisaabtamaa. Hadda intay goor goor tahay kolley adigu mabaxsanay sida adu kolley 20 jirooba lagu gelinayaa. Laakiin iskaga bax daartaas iskaga bax dhex fadhiso madaxweynaan si ay aad leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sida sheegay calaamada media weyn salaamay idinkii iyo shaqaalihiin kulli way salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal weynba maanta waxaan ka hadlayaa nimankii reer Hawiye. Hawiye orda cataw iyo calaacalba meel u yaalla ama meel Ilaahay uga keenay maqaale. Hawiyena waa baasada Hiraab nimanka la yiraahdo. Mid gurguuran haya, mid farmaajo faana haya. Hadda fiiri waxbarashadii
أمرك بنادر وعوش ردوغو واها يالو ورجي نبه كدعي يالو كيما أنا غون وانا الهو قابل كيسي لغوشي وهي دروي يالاك ديرتا نغان ماهر وما قول نغرر نمانا نغون هالك ايتوبي بلا دقوي مغرر يبا مانك على غان قابلو يهاك لكن دير بالي يغوشي غي يا كدعي واحد دارن نرى دوري ماي واحد دارن والا دعيا واحد دارن وي سيال لو دعيا الماني والا عرشي هو يمرك هرابا باصدي إفرماتشو غرغورتا إن بقولش لنقوب هيا هرابا كلاشا هابر قدر أب قالوا هي صوص بواب الأمازون يا هابر قدر هابر قدر هذا لا يقبل هرابا هو يلا يقبل هو يدور لنا نقوم هاي وحنا تريم هاي ولكن نقول بصدق أما ما هي لكن وحم غضا إني شيء هيا أنت الدولة كنت له هابر قدر إلهي ما كب أنت رب غنا إلهي ما إن كنت دارش أنت الدولة كنت له oo xildhibaan soo noqotay oo senator soo noqotay oo tala soo qabatay nin afar nin maahan nin ma laaluush ma labsanayn ilaahay ma ku dhaashay ma sheegi karaa waa habar gidan kala daran labada waxa u daran saacad iyo cayir baa u daran waxa laba laakiin la qaxay ma qadan balaal la qaxay balaal waa sabir iyo buqaari iyo odowaa iyo fiqh nimaan hayn وأما لبسنا إلهي بأن أخذ دار شما هايسان مرغات فرصة غالية يضاد بين الشيك هاي بين لوبة تيراد نم أما لبسنا أو واحد ران لقين ماركت ولا ما أسيات خير شو واحد ران بلغاية تدك أي خال الله حق واي درج هو جوب هاي تدل الله يو هل كلا يترك كلا يلا الله بكلا ميغانه ماركت نم ما عفوك بلا ذكر كل شيء سور كل جدي هاي والله هل أنت بغوش لسيو إلا ترتر بغوش سقى هاي فرق غوش لا غرغر غرغر لا ترتب هاي يكوي ما لها انتاجن يكوي ما لها صغر نقضي وما هوينا عش أما صغر نقضي أما قدام يا عش صغر نقضي سنة تر نقضي سنة تر هذا أما نقضي قد برمانك ربي بين كل دارش بين هذا شيء بين لوبة هاي راه هاي قرينه أفرتني ما أشتغي وغاري يودوا يفقي يصابر مي صابر مي يا إن عبد الشكور إنما واحد الدلين ماركت بقت يلاش يا وهاي نقطة سا يقو حوليك بتين وميلا كان اللي كان وين بي حاران يا بقت سعود الدلها يعني وليه رين بيجوا واحد اللي جيل بدلها يا دات كبريتشري جيل بدل بلوية يا بدل بصورة ما بريال وهاي لا هي ما تبتشري وحلي تاجا صوله يا جيل كوزو كاد مركز سالي ولا لا دار جيل ترى بعض السو جيل أجي ما كوزو ويل بسم الله بقاوزي بسم الله الرحمن الرحيم والمقدات كي كوزو كاد أنت دات كبري هاي قدات كي قدات كي وهي سو ما مقدان موقت قدات بون قدات بخدك حدا لما كان شيء هاي هبر كذي تقول حودي إلى قدات بخدك أو مقدان بد مهزمة نمرتي عزوة أو بري هاي سجى حوله دعونا هي عشور تدعونا هي حوق دعونا هي وحرب عيم ايوه ليه وحنو ديب وحنا قضاء ودنت اوديق واه على روش بوربا وقد على روش بربتا ويل كل على روش بوربا هل واه كل على روش بوربا ورحجي لك يا قرصا والك قبت هرب وقاسان هبر غير سعد عارك زغت هبر غير قبت عاري سعد كس قبت وهل غاب ود مره هي على سنه مليو ما هن اي يا فلقا دايق ماها تاريخ دبر عبل برغرغر بلاتان بلو هاي حتى بلو بتراحت تشوتشي لوحاس يا يا نما لا لوش انت انا شيخ هدي حبه الباقي نقطه ولا انت قلت كاين ناس يودين صغار له شي كلين الله يسرق انا ما كاس شعب كو كا ثاني نص هذيك الشعب كلفت وغريبا هي دربا بيت ما هي ورد حاضر باخذ تويسا المقضان سؤال مدسان سؤال مدسان ما انت عبار بعرض ركتي بقول شي المكان هيان نور بنتو ما لبسوا حيسا حال غدار الفده يا أركي قفت الدات كواح وغايا وين السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لغيستو أغوه هدادا حلقة خيبك النقون وحا دقيبك التهي لباتر الدلك